وزيرك وزارد أرمي الدبدة الدولة فدرال كالصومالي يوسف قراد أحمد نوحة فافاهين وكبحيي سعدالكي دوان مدحوينها الدولة فدرال كالصومالي وكتغ ودن كإثوبية يكولمدي ولا سوقاتي مدحدة ودن كإثوبية وحيابيه يكسو ودها اللين والبحنت وركان وحا مقالة مغدشة عاصمة الصومالية إنو غصو ديري وريينا محمد معلن وزير كاريمها ديبادة حكومة الصومالية يوسف قراد عمر اياك وربحي يسفر كي مدحوينها الصومالية وكتاقي دالك إيتوبيا إيا وحيابي ايكا وده اللين لبدا دولة دود اياد ونو شاقي إن لسكو أفقارتي إن لسميهو قد دي لبدا دناعة وكشاقي يا قضبادي لوهشيي سعودة القاتين مدة كير أفر لما تنساعدود وأها بوغشو رسمي أه أما بوغشو ولبا قرن وملحوينها إيوف ديجيسا وأنو عن كملها عن كتقني مجال دي سببا دالك إيتوبيا حرونت دالك إيتوبيا يعني حبينا أن إير كغو ورمو إن وحي هيد بوغشة دا سميد رونتي لغو ترمامي كرو إني بال عصب أفوري كرتو حرير ككد حيال لبدا دال إدريسكا إن سودوين markii ugu horeysay aan u maleeyay inay tahay heerkaas ahayd ayaa magaalada Addis Ababa loogu sameeyay madaxweynaha iyo hoggaamiyaha waxa halkaas isugu soo baxay oo yimid masuuliyiin badan oo horkacayay ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayna ka mid ahaayeen wasiirro iyo masuuliyiin kale waxa la safay ciidanka salaan sharafta oo halkaas salaan madaxweynuhu uga qaatay isla markaana marka kadib salaanta labada calan een ay ku qaateen labada masuul een waxa la keenay kooxaha fanaaniinta ah ee gaar ahaan xagga hidaha iyo dhaqanka marka soo dhaweyn xog la ayaa airport-ka lagu sameeyay kadibna waxa la safay calamada labada dal ee magaalada wadooyinka waaweyn oo dhan lagu qurxiyay een kadibna isla maalintii baan tagnay halkaas wadahadal ayaa dhexmaray een wafdiga madaxweynuhu hoggaaminayay iyo masuuliyiin Ethiopiaana oo hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha Ethiopia een mahadcelin kadib sida nalo soo dhaweeyay iyo mahadcelin kaalinta AMISOM ay ka qaataan ciidamada Ethiopia een waxa la gudagalay wadahadal ku saabsan xiriirka labada dal een qodobo fara badan ayaa la isla soo qaaday waxayna ahaayeen qodobo runtii intii la isla soo qaaday oo dhan isafgarad laga gaaray een arrimaha la isla soo qaaday oo ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu afkiisa ka sheegay wadahadalka kadib saxaafadda u sheegay waxa ka mid ah in uu aqoonsan yahay garan yahayna in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay mas-uulka koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda amniga socdaalka iyo dhaqaalaha arrimaha ku saabsan sidaa darteedna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Ethiopia kala xajoonaysa wixii arrimaha ku saabsan ee Soomaaliya ee dhinaceeda ah waxa laga wada hadlay arrimaha biyaha iyo gaar ahaan wabiga Shabeelle waxaana la isla gartay in guddi farsamo Soomaaliya ay dirsato oo labada dhinac guddi farsamo u saaraan si arrintaas loo arko haddii ay wax ka qabad u baahan tahay in dib loogu laabto wax looga qabto ra'iisul wasaaraha Ethiopia waxa uu ballan qaaday in 500 oo deeq waxbarasho ah uu siinayo ardayda Soomaalida taas oo isugu jirta shahaadooyinka kala duwan ee jaamacadda oo ilaa shahaadada PhD ee ugu sarreysa leh arrimaha kale laga wada hadlay waxa ka mid ahaa waxa wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo ka soo jeeda ama laga soo doortay deegaanada la teedsan ee sahlinta u dhaxaysa labada dal oo taasna markaa dhinaca kale Ethiopiana ay noqonayso in ay sahlin la leeyihiin dhinaca Soomaalida ee Ethiopia markaasna waxay halkaas wada hadal ku galeen madaxweynaha gobolka Soomaalida Ethiopia halkaas oo ay uga wada hadleen dhibaatooyinka xagga amniga ah xagga socdaalka ah xagga ganacsiga ah ee labada dhinac ugu dambeyntiina waxay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia isku afgarteen in la dhiso guddi isku dhaaf ah oo labada dhinac ah oo ay hoggaaminayaan labada wasaarad arrimaha dibadeed ee labada dowladood kuwaasoo si joogto ah u kulmi doona kana shaqayn doona meel marinta waxyaabihii la isku afgartay ee hadda ka soo baxay socdaalkan aakhirkiina saaka ayaan ka soo ambabaxnay magaalada Addis Ababa halkaas oo mar kale uu ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo wasiiradiisu ay yimaadeen oo ay nagu soo sagootiyeen runtina ay noo muujiyeen maaragtay kalsooni iyo qalbi furnaan ay noo muujiyeen annaguna aan si xoog leh uga mahadcelinay aan aaminsannahayna inuu yahay bilow
وناشن أو حكومة دان يدولة دان عصب إمرحون الفرماجي وهجامينيو يو رئيس وزارة حسن خيره إن أي بال عصب الحريكة أفوري دونان لبضلنا een wax badan la isla qabsan doono maadaama labada dal ee Ethiopia iyo Somalia ama Somalia iyo Ethiopia ay yihiin laba dal oo aad iyo aad danahooda amni iyo dhaqaale iyo horumar ay aad isku xuseeyaan oo ay isku xiran yihiin wax badan ay ka dhaxeeyaan gaar ahaan xagga dadka Soomaalida ah labada dhinac ma jiraan Maxamed Macalin Mustafa Kalsan TV Muqdisho